waxaanahay degmada gobolka Shabeellaha oo taake waxa ka dhacay qarax noociisu yahay meelada nooca kale lagu haato meelada suuqa laga hago waliba tababarigu arwadnimo qadar daqada ayadoo ay diman tahay qaraxa waxa si gaar ah kaga dhacay suuqa qudaarta lagu iibiyo oo ka mid ah suuqyada ku yaalla gudaha degmada sare Argooye waliba kalamiga goobaha ugu mashquulka badan degmada Argooye xilli hore ganacsada kala duwan ee qudaarta ku wada iibsaday sidoo kale ku iska yimid suuqa ku sugnaa waxaana sidoo kale suuqa ku sugnaa ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa waxda canshuuraha qaaday maamulka degmada ka tirsan qaraxa waxaa la xaqiijiyey in la dhigay goob ay canshuurta ay ku qaadayeen ciidamada kuwa canshuuraha qaaday qaraxa markuu dhacay kadib waxaa isla goobta soo gaaray ciidamada kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa booliiska degmada Argooye gobolka Shabeellaha hoose marka khasaare kala duwana jira oo dhimaysa isugu jira waa gartay goobta qaraxa xilliga uu ka dhacayay sidee bay jawigeedu ahaa ilaa haddana maxaa laidiin sheegay oo dhimasho iyo dhaawac ah marka la eego khasaaraha ka dhashay qaraxa goobta jawigeedu waxa uu ahaa waa dareemi kartaa goob suuqa oo dabcan ganacsi kale duwan ay isugu imaanayaan sidoo kale gaadiidsiriida sida gaarka qudaarta soo aaday gudaha magaalada muqdisho loo soo qaaday goobta ku sugnaa goobta waxa ahayd goob aad u mashquul badan waxaana sidoo kale ku sugnaa ciidamo ka tirsan waxaan ku daray khasaare kala duwan ee jira oo qaraxa ka dhashay qaraxa markuu dhacay kadib ciidamada ammaanka goobta xiray marka suuqan waxa waa mid aad u mashquul badan oo maxalla yirahda ganacsi kala duwan ku sugneed hadii kala duwan suuqa usoo jirtay meesha kaga joogay marka waxay ahayd suuqa meel aad u mashquul badan qaraxa markuu dhacay qaraxa markuu dhacay kadibna waana kala cararay ciidamadii goobta ku sugnaa iyo kuwa kale goobta soo gaarna meesha waa ay xireen marka dhaawacyo kala duwan goobta laga qaaday waa ay jireen sidoo kale khasaare dhimasho jiro guru laakiin inta uu la egyahay aan si dhaba loo xaqiijin karin waa gartay bal dadka ku dhagaysanaya Argooyena si fiican u yaqaanaa bal tilmaam goobta uu qaraxa ka dhacay halka ay ahayd iyo meesha suuqa ay uga beegan tahay suuqa lagu iibiyo qudaarta dhankiisa bareeyay ayuu qaraxa si gaara kaga dhacay oo ah goob badana fariisan waa ciidamada waaxda canshuuraha maamulka degmada Argooye goob badana ay fariisan jireen ciidamada qaraxana waxa waa sida muuqata mid goobta hore lagu sii diyaariyey ciidamada markay kusoo galeen suuqa ayna yimaadeen socodkii dadkii gaaliidka iyo ganacsiga suuqa markuu dib u furmay oo shaqada si caadiga suuqa ay u socotana markuna jeegi suuqa ayaa isku bedelay xaalad kale oo ka duwan xaaladii jawiga suuqa uu ku waa fariistay marka bartamaha suuqa ka dhacay gaar ahaan dhanka bariyay ayuu si gaara qaraxa kaga dhacay oo ah goob badan ay fariistan jireen ciidamada waaxda canshuuraha maamulka degmada waa gartay maadaama ciidan meeshu ay soo gaareen goobtana aad ii sheegayso in uu ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay goob fariisan ciidamadu ay ku lahaayeen dhinaca ciidamada wax miyaa soo gaaray marka laga soo tago khasaaraha gaara dadka shacabka khasaaraha kala duwan ee qaraxaasi ka dhashay waxaa dabcan waran qaar helay ay si gaara u xaqiijinayaan in qaraxa ciidamada qudhuntaaakiin aan si daba loo xaqiijin kara tir ahaan ciidanka intuu ciyaalada shacabkaudaan khasaaraha qaraxa xaqiijin kara ciidamada goobta soo gaaray gabi ahaanba waa la xiray dadkii shacabka ahaa iyo warbaahintii goobta timaadana waa loo diiday inay si gaara xog faahfaahsan loo siiyo aan wax itaa ka helaan intuu la geeyay khasaaraha qaraxaas ka dhashay waayahay ugu dambeyntii marka xaaladda guud ee degmada Argooye waa sida iyo gaar ahaan goobtii qaraxa uu ka dhacay iminka waxa kaga dhacay marka laga tago meelaha kale si aad ujiwda kusoo laabtay imika shaqadeena si gaar u socota